وفتي برادن هو قامين يوسير كا وسارد هولها جود يجريان تسمع لان عبد الرشيد دعاء لقام بي أيام أنت لجوس دوا يبو هلا وفتي كان وحكم بدها قدومي هقبل كبو هلا مستفع حاتي عبد مصنور قدومي حسب ككل مية بو هلا سلبان عبد حسين سلبان أنشح يمسولين كلا qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ayaa soo dhaweyn baralan u sameeyay waxaana waftigan ku soo hakadeen deegaanka Qorlogud halkaas oo waftigu kulamo kula soo qaatay wasiirka hoggaaminaya waxa garadka yoodiyasha ku dhaqan deegaankaasi waxay soo mareen deegaanka waxaana markii dambe wasiirka loo soo galbeeyay gudaha magaalada Buuhoodle waxaana galbinay gaadhi aad u fara badan iyo waliba gaadiidka dagaalka soo dhaweynta wasiirka waxa ka qayb ka ahaa gaadiidka dagaal oo aad u fara badan gaar ahaan gaadiidka BM-ka loo yaqaan oo aan arkay soo dhaweynta wasiirka ka qayb qaadanayay wasiirka ayaa markii dambe waxa uu kala hadlay Buuhoodle hoyga loogu talagalay waxaana halka ugu horeen ka hadlay maayirka degmada Buuhoodle iyo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle waxaana ugu dambeyntii halkan ka hadlay wasiirka faafay ka bixiyay ujeedadiisa uu yimid Buuhoodle aad baan wasiirku soo dhaweynayna aniga ku hadlaya afki golaha deegaanka degmada Buuhoodle maayirki waadiyaad baan idin soo dhaweynayna dhammaan isimada cugaasha waxgaradka dhalinyarada ururada bulshada oo dhan wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka wardal cabdirashiid ducaale bandhi oo annagu aan ula socon ka madahay iyo guddoomiyeheena jaamaca deeg cabtan sida wanaagsan ee ehelnimada ah ee quruxda badan ee aad ugu soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waxaanu daleynay jasaakumullaahu khayr xilligu waa xilli kulan waxaynu u baahannaa inay nabadeenu qaado maydkaanu furno inay waro adkaato inaynu habsanka iyo dowladaha ku yimid gobolkan ee runtii colaadan keenay inay soomaaliya kaga sameeyo aanu ka saarno waxaanaynu kaga saaraynaa markaynu horumar jeesanno aynu colaada iyo ilowno sida ay maanta nabadda u tahay inaynu adkeyno qof kastaana inuu mas-uul noqdo halkiisa xil iska saaro da-adu goonaha ahaade aad iyo aad baan mahadsantihiin asalaamu calaykum ubtayda inay gobolkeenna nabadgelyadeeda aynu maanta ku naaloonayno ay khalkhal geliso waa inaynu iska qabanno weeye oo aynu ka hortagno weeye oo aynan wixii uu doonayo aynan la qaadanin waxaan idinku adkaynaynaa nabadgelyada inaad haysaan oo aad si wanaagsan u haysaan oo nabadgelyada aad ku mintitaan taasaynu aakhiriya adduunkaba ku liibaanayna nabadgelyadaaba ku mintidnaa kuma mintidnaa reer Buuhoodle intola ayay lagu hawlgeliyo oo lagu hawlgeliyo waxaan agtooda oo aan u dhoweyn oo nabadgelyadooda lagu jabiyo wax wanaagsan ma aha reer Buuhoodlena waxay ku ogaan karaataa in wixii kalshaana ka dhacay ciddii maanta doonaysa ciidamo soo gura soo kacay tolaayay markaaba may jirin maantana waxay u jirtaa ma jirto reer Buuhoodle waxaan odhan lahaa nabadgelyada aan haysataan iyo wanaagga aan haysataan midaa deris ku haysataan midaa shokeeyo ku haysataan iyo midaa shisheeyo ku haysataanba waxaa wanaagsan inaad ku faraalaytaan baan odhan lahaa dowladda Puntland dowladda Soomaaliland halkan inay wax fidna ka kiciso iyo inay wax dhiba ka geysato iyo inay dagaal meelna ku qaado diyaar uma aha qabanna bayso falina bayso taasina waa xaqiiq jirta waxaan kale u sheegayaa dowladda Puntland oo xaqiiqa iminka waqtigeedu wuu sii dhammaanayaa in ay dagaal dadka dhiiggiisa ku bilaabaan si waqtigooda loogu kordhiyo wax waxtara maaha wax darisnima maaha wax dadka waxtaraya maaha taana waxaan odhan lahaa walaaladayo in nin makarafoon kacay tabay waxuu ma taro nin makarafoon ceeb ka sheegay waxuu ma taro nin makarafoon balaayo iyo dad in isku dira ka sheego waxuu ma tarto waxaan odhan lahaa war Soomaaliland dagaal ay wadaa oo ay cid ku qaadaysaa oo ay Puntland ku qaadaysaa oo ay bilaabaysaa oo ay horseed ka tahay ma jirto.